waxa wali sii muuqda raadadkii dagaalada. xusuustii hoobiyaha iyo madaaficdii aafaysay martida ayaa wali ka sii dhex guuxaysa maskaxaha ina badan oo ka mid a shacabka. dhammaanba waxaa dhulka lala simay hantidii ummadda. waxaa intaa dheeraa mooganaantii iyo warqabla'aantii adduunweynaha. halkani mar bay ahayd gelgelin lagu hoobtay, hayeeshee maanta waa dal ka soo kabtay waxyeelladii xoogganayd ee soo gaadhay. dadkiisuna waxay u buntadeen waxqabsi iyagoon wax caawimo ah ka helin dunida inteeda kale. taasina waxay keentay horumarka ka muuqda guud ahaanba dalka. hase yeeshee guulahani kumay iman dheeldheel, waxaa loo huray naf iyo maal, waxaa u goblamay hooyooyin, waxaa ku laxaad waayey kumanaan, agoontuna tiro ma leh. ugu dambayntii Soomaaliland waxay la soo noqotay xornimadeedii, waxayna hirgelisay dowladnimo dhammaystiran iyo kala dambayn. maanta Soomaaliland waa dal xor ah, dadkiisuna waxay ka midaysan yihiin gooni isu taagiisa. waxaa ka soo wareegay 20 sano tan iyo la soo noqoshadii madax bannaanida Soomaaliland laga soo bilaabo 18 May 1991.
waxaad dalka guud ahaanba ka hana qaaday horumar wax ku oola. Kisoo ku qadarka Alle waxaa suurtageliyay horumarkan nabadda iyo xasiloonida aynu ku taamayno oo ah midhihii iyo raadkii geesiyadii u shahiiday dalkan. Soomaaliland waa nalka dhex bidhaamaya gobol uu khasaareeyey. Dhab ahaantii Soomaaliland waxay mutaysatay aqoonsi caalami ah. Dhammaanteenba waa inaynu u guntannaa sidii aynu qadiyadeenna uga dhaadhicin lahayn adduun weynaha.